xafiiska ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sheegay inay dadaal ballaaran ugu jiraan sidii ay barakacyaasha ku sugan deegaanka loogu heli lahaa xal waara. Waxauna soo qabanqaabiyay xafiisku shir ujeedadiisu tahay in xafiisyada dowladda iyo hay-adaha ay bahwadaagta yihiin ay fikir mideysan ka qaataan barakacyaasha, isla markaasina ay u dejiyaan istaraatiijiyado xal waaraha loogu helayo barakacyaasha ku sugan deegaanka ee markaasi kasoo qaxay wadamada jaarka. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen xafiiska nabadgelyada iyo maamulka cadaaladda, xafiiska horumarinta khayraadka biyaha, xafiiska shaqadii arrimaha bulshada, xafiiska xuduudaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee deegaanka oo dhan 15 hay-adood ayaa waxa ugu horreyntii shirkani ka hadlay wasiirka xafiiska ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaaliya iyo Itoobiya, mudane Maxamed Daahir Ismaaciil, oo tilmaamay in dhammaan xafiisyada iyo hay-adaha kasoo qayb galay shirkan looga baahan yahay inay dadaal dheer iyo saaraan siday u soo saari ilaahayeen qorshayaal mideysan oo markaasi laga hawlgalayo arrimaha barakacyaasha. Xafiisyada dowladda iyo bahwadaagta maarata iyo hay-adaha dowliga iyo hay-adahan dowliga ahayn ee internationalka ku jira deegaanka, sidii maaragtay in fikir mideysan laga qaato, in dowladda iyo hay-adaha bahwadaagta ay fikir mideysan ka qaataan barakacyaasha ku sugan deegaanka, isla markaana xal waara loogu heli lahaa barakacyaasha maaragtay ku sugan 5 gobol ee maaragtay gobolka Nogob, Shabeelle, City iyo Faafan. Kan ayaa waxaa sidoo kale lagaga wada hadlayay sida ay u qeexi lahaayeen nidaamyo mideysan oo ay markaasi ku fulinayaan istaraatiijiyada loogu helayo bulshada barakacyaasha xal waara. Waxaana marka uu gabagabado shirkani lagu wadaa inay kasoo bixi doonaan qorshayaal barakacyaasha guryahoogii loogu celinayo, isla markaasina nolol fiican loogu abuurayo.